farmaajo waxaan leeyahay ha joogo saal baan ka codsanayaa hadduu yeeli gabadhiisa inuu siyaan ka codsanayaa marka hore guud ahaan deegaanada soomaalida degto gaar ahaan magaalada jigjiga waxay shacabku si weyn indhaha ugu hayaan arrimaha la xidhiidha wararka arrimaha doorashada soomaaliya waxaana bishani aynu ku jirno 15-keeda la dooranayaa madaxweynaha soomaaliya haddaba si aan wax uga ogaano aragtida iyo shaqsiyaadka ay taageersan yihiin shacabka magaalada jigjiga ayaa waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka waxayna nooga warbixiyeen shaqsiyaadka ay taageersan yihiin iyo weliba kuwa ay isleeyihiin way ku guulaysan karaan doorashada soomaaliya ay waa xasan cabdullaahi qaasin oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada jigjiga haddii aan ka hadlo ama aan aragtiday ka dhiibto doorashada dalka soomaaliya oon siyaabo dhowr ah ilaa saddex siyaabood uga hadlo waxaan odhan lahaa horta soomaaliya ma ahaan meel gudaafad ah oo cid walba u furan waa dalkii hooyo oon lixjeclo fara badan ka qabno waxaanu u baahannahay dalka soomaaliya inuu helo qof lixjeclaala oo u tura oo samato bixin kara bulshadana isku wadi kara laakiin soomaaliya uma baahna kaabe qabiil iyo qof danaysta iyo waxa weeyaan qof dana sheeye u adeegaya haddaan musharaxiinta hadda aan mataqanaa issoo sharaxday aan wax ka yidhaahdo dee raggii salay ku soo fashilmay waxaan leedahay bal horta xishooda shalay bay fursaddu idin soo martay waxa weeyaan waxaad beddesheen maana arag waxaad lumiseen mooyeen iyo waxaad dayacdeen mooyeen aragtidayda waxaan leeahay bal rag cusub ha la tijaabiyo raggii horena waxa weeyaan dee intii hore ha ku filaato waxaa kabtaa ka caddaan kartaa qof walba oo xilka soomaaliya soo mara mar kale ayuu dib isu soo sharaxaa anu aragti ahaanteeda waxaan isleeyahay haddii ay aragtideyda la yidhaahdo ha la doorto waxa weeyaan xasan cali khayr marka intaasaan ku soo gabagabayn lahaa waad mahadsantihin magacaygu waa axmed bade ismaaciil doorashada soomaaliya taasi shay kuma jiro waa farmaajo haa farmaajo waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo diinta dhan walba uu roon yahay waxa aan dareennay soomaali shanta soomaaliyeedba waan diirsannay markaan isaga aragnay hadda ka horod waad ogeed xasan sheekh maxamuud gabra maamulay waddanka gabre ayaa maamulay waad ogeed qalbi dhagax baa laga soo dhex figeeyey meesha maanta xorriyad baa noogu nool yahay waxa qabiilka wadaya xasan culus iyo danina ilaah naga qabto wakaa farmaajo magacaygu waa cabdirashiid khaliif aadan waxaan anugu waxaan taageersanahay xasan cali qayre baarlamaanka soomaaliyana waxaan kula talinayaa hadday rajada soomaaliya doonayaan inay doortaan xasan cali qayre maadaamuu ninkaas xataa markii xilka si sharci daraal looga qaaday wuxuu sameeyey tanaasul fara badan ayuu ummadda u sameeyey marka anugu waxaan ku talinayaa in xasan cali qayre ay codka siiyaan ninkaasaan rajada soomaaliya waxaa la odhan karaa soo celin kara magacayga guur faarax salaamu alayh marka markii xigta soomaaliya farmaajo waxaan leeyahay ha joogo yaa madaxweyne daacadan leeyahay saal baan anu ka codsanayaa hadduu yeeli gabadhiisa inuu siyaan ka codsanaya marka hore ma garatay waa madaxweynada markaa ka codsaday hadduu taa yeeli waxaa la yidhaaha xuseen sheekh maxamuud baa la yidhaha barasho wanaagsan waxaan aad iyo aad u taageersanahay madaxweynaha hadda jira ee cabdullaahi maxamed farmaajo la yidhaaho inuu ku guulaysto mar labaad soo noqdo yaan ilaahay u rajaynayaa boqolkiiba boqol isu keena ummadda soomaaliyeed ee dagaalka ka dharagtay holcatay ee baabaaday maanta ninka soomaaliya markay burburkeedii ninka maanta maalintii dhashay maanta waxa weeye waa 35 years meelaha weeye 32 33 weeye meelahaas maraya waxa weeye waa cimri badan baa tegey marka mujtamacaasi waxay u baahan yihiin dad xasiliya muxuu ahaa wanaag ku soo dabaala isu keena kuwa kale walaalooda soomaalida ama meel kastaba ha joogaane inay ugu baaqaan nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag ugu baaqayo wey maxaa yeelay waxa weeye far keliya uu foolma adu haddaan nabad ahay laakiin taani ay gubanayso way saamaynaysaa maxaa yeelay waxa weeye waa xubin innaga inaga mid a waa walaaladeen waa soomaali magaca soomaaliyeedbay ku wada yaynu wada wadaagnaa ilaahay waxaan u baryaynaa bisha ramadaan acmaashaynu gudunay ilaahay wuu ina aqbalayaa maanta dadka ruuxa islaamka afka laga saaran yahay ilaahay waxaan u baryaynaa mid mujtamaca isu keena oo macno leh oo dadka dhibaatada ka saaraan ilahay u baryaynaa inaan soo baxo boqolkiiba boqol inaan waxaan ka soo taageerayaa maxamed cabdullaahi farmaajo aad iyo aad waydinay bay ku jira waan madaxweynaha soomaaliyeed oo waxaa ka shaqeeya waddanka nabadgelyada iyo wax badan ba ka shaqeeyaa waxaan taageerayaa maxamed cabdullaahi farmaajo inaan soo baxo doorashada absi badan baa igu abuurtay doorashada hadda soo socota waayo oo guddoomiyaha baarlamaanka hadda lasoo doortay
قلا إمارات ولا كل ماي وهذه دونا لما استعدالين كرو وهرتشينا يا لكن ماذا هو إني يخوري محمد عبد الله فرماه إنه صوبه أيان إلهي كرتشينا وهذه دونا وأنا أركب دونا شوبتو لأنه أي فرماه بيربا هذا dadkii kale helibaanaduna inay mustaqbalka Soomaaliya ku yaraan ma ayaa leena labada gol la dooranayo aqalka sare ee aqalka hoose aad baan u la socday anigu waxaan ahay nin ay taageerada farmaajo ee moogtahay madax marti ani laftayga waxaan isku arkaa nin nabad iyo nolol kamida Soomaad garan marka waxaan aad iyo aad u taageersanahay dhalinyarada moogtay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqra hata xildhibaanada moogtay 329 xildhibaan aqal hoose iyo aqal sare marka la isku daro dooran waxaan oran lahaa dadkan hadaa doonaysaan inaad badbaadisaan kursiga uu yahay in muuqaan ninka badbaadin karo waa farmaajo codkiina siyaan dhihla waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.